mudanayaasha cusub ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta u ballansanaa gala fadhigooda ugu horeeyey ee ay ku dooran lahaayeen duqa iyo ku-xigeenkiisa hagi doona shanta sano ee soo socda degmada Boorama, balse hoolka uu shirku ka furmay ayaa waxaa goobjoog ahaa xubnahani cusub ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaana isla goobta lagu dhaariyey mudanayaashan cusub oo ka kooban 13 xildhibaan. Inta dhaarta nagu leahay wixii ka dambeeya guddoomiyihiintiina kala isku hari doonta. Maanta qodobkeena inoo yaala waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan siiqada aan aynu akhriyaya waan idinka daba oranaysaa insha Allahu Ta'ala. Kitaabka gacanta midig wada saara insha Allah dhammaantiin. Ilaahay ugu dhaaranaya inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabillaahi tawfiiq, Allah inagu anfaco ajri inteena kalena Allah inaga siiyo. Mudane Maxamed Axmed Caalim Timber, guddoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka qaatay, ayaa sheegay in maanta ay keliya ku eed tahay dhaarin, balse maalinta berita ah loo ballansan yahay in mudanayaashu ay doortaan duqa iyo ku-xigeenkiisa. Nin baalbeer waxaa la yidhi kitaabyada ku soo loolan jiray baa jiri jiro gaagaabnaayo ayaa la ku dhaara kitaabkan kasuu isla malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhu jaray kitaabkii yaraaba malinkii baa dabeedna xumada qabatay kaasal war maxaa ku haya kaasal wallaahi ku soogi bay ku soo karay kitaabkaas oo idinku soo karay insha Allah khayr baan rajaynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhamaatay dhaarta rutule mushkilad baydan haysato habsankiina badan imika tobankii baynu maraynaa sideediina waynu ballannay rutule hadda la sagaalka subaxnimo 13kii noo qura dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin iyaga isu shir guddoominaya iyaga isdooranaya hawshaas iyagaa leh xogayuhu qulu wuxuu qulqulaya iyaanu goobjoog u ahanayn baa guhilinayna waa salaamantihiin sagaalka salaakiina suwaayn wa salaama. Si kastaba haddii waxa uu loolan adag uu ka dhaxeeyaa xisbiyada kulmiye wadani oo mid kastaaba uu doonayo inuu hanto kagada maayirka degmada Boorama, waxaana aqlabiyadda hadda u badan xisbiga mucaaradka ee wadani. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka CBA, Boorama.